بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد. هل كان واحد ربينا كسو قديو برنير أو كسابسن أرين محن كرادايي أن أسبين أو صامالي دكو أسبين عيدو نيو حويان أرين تاسي حويي waxay ku saabsan tahay sharciyada tarmalka ay ku saabsan tahay waxaan rabay inaan u sheego Soomaalida ilaahay baa saaqada bixiya ilaahay ayaa saaqada bixiya dad badan oo maanta turjumaana ah oo tarmalka jooga oo waliba shaqada ku cusub ayaa durba dacwadoodii ay dhagahay ku soo duulaysaa dhibaatadoodii soo gaadhay. Dadkaas soo bilaabay inay dadkii ay interviewga ka qaadayeen marka la weydiiyo inay been ka sheegaan oo qofkii markuu interviewga laga qaado ee la yiraahdo miyuu qofkani ma Soomaali halkuu ka yimid runbuu ka sheegaya ay yiraahdaan maya kamu imanin dabeetana sidaan qofkii negative ku qaado dadka noocaa ku shaqaysanaya Soomaaliya aan garanaynin walaal, garanaynin ehel, garanaynin qofkan waa qof kala diiga, garanaynin qofkan qof waa muslim ah. Arsaaqadda ummadda gaalada ah ilaahay qofka siinaya ka xaasidaya. Welibaana haddana la waan ka shaqaysanaya, ee qof haddana la waan ku shaqaynaya, haddana ku xaasidaya. Ayaan halkan digniin uga diraya. Kolay dhowr, waxaan ku dhahdaa qof oo kalena way la soo hadleen oo arrintani taabatay. Jawaab degdegana. way helayaan dadka maxaa ku dhahay waxa ku shaqeysa durbaliis baa la sameeyay dadka ugu badan ee negative-ka la qaatay markii ay interview-ga qaadeen kadib haday noqoto Munshin, haday noqoto Haysin, haday noqoto meel kale dadka waxaan u sheegayaa way is arkayaan, way is ogyihiin beenaalayaasha ah walaalnimo aan garanayn, Soomaalinimo aan garanayn, ehel aan garanayn iska dhigaya inay aqoon leeyihiin intii rada ilaahay barayna walaalahood maartay ku xaasidaya negative anaga soo qaadanay negative ana soo qaatay xanuunku leeyahayna waan garanayaa qofkii soo qaatay unbaa garanaya waqtigu kaa ridayaa ehelkaagii buu kaa fogeynayaa wuxuu keenayaa inaad ka dagaalanto ragba suu kale adag yahay waqti badan bay qaadanaysaa dacwadaadii oo dambe haddiiba aanu ku sii haysaninba taana inta badan waxa sabab u ah dadka turjumaanada Scandinavianka wada aragtay Sweden oo kale dad baa inta negative la siiyey dadkii siiyey maanta la dabagalay oo la hayaa inay been ka sheegeen meesha doonaha ka imaado qof adigu ma lihid meeshan waxaan ku dhahdaayey halkan videogan inaan kugu caqilcelinmayno laakiin kuguna digmayno waanu ku dabagalayna wallaahi waa lagu dabagalayaayo ilaahayna waa ku dabagalaya oo ku arkaya ummaddii sanawaad kaga dhexmaxaysaa way ku arkaysa waxbana ka faa'iidi maysid qof walaalkaaya ama inaan walaashaya ama inaan walaalkaaya oo ilaahay badda kasoo badbaadiyey oo tarmal u keenay ama meel kale u keenay inaad been ka sheegto oo aad tiraahdo Soomaali maaha oo halka Soomaali walowday aad tiraahdo halkaa maaha ee ninkan ma garanayo yaa aad tiraahin saa tiraahdo waxaan ku rayay waxaad ka helaysa ma jiro yaa Soomaalina waa kugu nacay khayrna ilaahay kaga helimis waxaan ku dhahday laakiinse waxaan ku ballan qaadaynaa in iska ka dhex qaban doono aana shaqadana sii wadi doono adigana maxkamad ku keeni doono ku ballan qaadaynaa walaalahaasna maasha allah dhalinyaro badan baa wada aad baan idin taageersannahay waanan bilaabaynaa walaalahaas nafteyda aanu ka bilaabayaa waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada kale inay nagu soo biiradaan oo maxaan ku dhahdayay nala soo xidhidaan waa Facebook ay ku qoran nagala xidhidhaan waxaan samayn doonaa dacwad ka dhan ah dadka turjumaanada ah ee beenta sheegaya iyo dacwad ka dhan ah dadka Google wax ku turjuma ee aan la akhri karin bal luqadda Soomaaliga ah ay maxaan ku dhahay wax ku turjumayaan labadaba waan wadnaa meel fiican bay maraysaa waxaan mar labaad halkan aan fariin cad uga dirayaa dadka turjumaanada beenaalayaasha ee khaladka wax ku turjumaya ama been ba ka sheegaya qofkii marka interviewga laga qaado ee layla iska tag isagu inta lagu soo reebo meesha la leeyahay
ka waran qofkii imika interviewga ka qaadnay muxuu sheegay maxaad ka qabtaa oranaya wallaahi ninkan waa 50-50 ama ma garanayaba oranaya dabeetana qofkii sidaa nigtif ku qaadanaya qofkii loo soo diraya 30 naga ka baxa ya wallaahi waxba ka faa'iidi maysi waxba ka faa'iidi maysi marku maanta wuxuu bilaabay inuu soomaalida sharci siiyo qofkii ka faa'iidaysanaya oo furanta ya adiguna malihi oday weyn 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 ayaa la sheegaya meeshan jooga oo 50 jira 60 jira oo 5 qof ayaa interview ka soo qaadaba ay 3 qof qaadanaya anaga ya marka odaygaasoo kale ismaqlaya magaalo wadan gobolna wada deganay aqoontaada ha la harin luqadaada yara kajabkaa ha la harin ya BSN uns ya maxkamada ayaa wallahi lagaga yeedhaya adiga laftaaga wallahi ya 300 oo eera haysa in lagu kala gareeyo lagu maxaan ku dhahay lagu soo dacweeyo 300 iyo Soomaalina laga waayay meesha 300 iyo hadalka yaan dheerayn xaasidnimada la iska daayay meelo badan baa lagu soo rogay waxba lagagama helin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.